ciidamada ilaalada deegaanka dowladda hoose ee xamar ayaa bilaabay howlo lagu qaadayo ama lagu furayo wadooyinka xiran ee sida sharci darrada ah looga ganacsado ee lagu dhistay sandaqadaha iyo gaari gacanada lagu iibiyo alaabaha iyo dharka noocyadiisa kala duwan. howlahan lagu furayo wadooyinka dhexmara suuqa degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa ujeedisu tahay sidii wadooyinka sida sharci darrada ah ku xiran loogu furi lahaa shacabka iyo in la baneeyo marshibiyeeriga iyo wadooyinka dhexdooda ay ku ganacsanayaan ganacsatada soomaaliyeed. dhame maxamuud cali ciid oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka ayaa ka hadlay muhiimadda wadooyinka la furayo. gaadiidka iyo shacabka cid meesha deelka kuli waa naftay u keenay, annaguna waa ku dhibtoonay. hadda waxaan ku soconnaa waxa la yidhaha marshabeediga inaan banayno oo danta guuda waa meeshii dadku mari lahaa, qofku mari lahaa laamiga kaas warkiisba ma jiro. waa laqnay laamiga, waa kaas waa dhammaynay warkiis. marshabeediyaalkaa noo haray inaan banayno si dadku u maro. dadka dan guud weeye, qofku ma laha. taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada xamarweyn ee gobolka banaadir ahna ku-xigeenka qaybta bartamaha gaashaanla dhexe cabdulqaadir maxamed cali ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada soomaaliyeed ciriiriga ka jira suuqyada, wuxuuna baaq u diray ganacsatada in ay ka waantoobaan ku ganacsiga wadooyinka dhexmara suuqyada. howlgal aan ka bilowna maanta oo iyo shalay iyo daraadba in aan banayno wadooyinka, islamarkaasna aan ka ilaalino kuwa macduurka ee dhibaatada ku qabay marshibiyeediyaasha, kuwa dhibka ku qabay taagta daran leh, in marshibiyeediyaalka ayaga loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay ay helaan, islamarkaasna ay maaragtay waxay qabsadaan laamiyadii, kuwa aan caqli saliima aan wadan ee doonaya inay laamiga bartankiisa jingad xun ka dhex dhistaan amba doqosh ay ka dhex dhisaan, taasi waa ka diidnay. muddooyinkan ayaa qaar ka mid a suuqyada magaalada muqdisho waxaa ka jiray ciriiri fara badan, taasi oo keentay wadooyinka dhexdooda iyo marshibiyeeriyaasha oo ay ganacsiyo ka samaysteen ganacsato yaryar, waxaana ciidamada ilaalada deegaanka ay wadeen howlo lagu furayo wadooyinka dhexmara suuqyada. muuse cismaan abtow, telefishinka qaranka soomaaliyeed, muqdisho.